Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarey warkani waa degdeg. Fabrizio Romano wuxuu ku soo waramayaa in ay Arsenal in Chelsea wada hadal ay la bilowday kaasoo ay ku dooneyso si permanent ah in ay oga saxiixato ciyaaryahankan Kai Havertz. Arsenal ayaa isla markiiba wada hadal la bilowday Chelsea iyadoo dooneysa Kai Havertz. Lacagta asalka ay ku dooneyso Chelsea ciyaaryahanka waa 75 milyan. Hase ahaatee wuxuu sheegay Fabrizio Romano in wax walba waqti dhow isku bedeli karaan. Warar ayaa waxay xaqiijinayaan buu leeyahay in Chelsea ay aqbali karto wax ka yar 70 milyan, taasoo noqon karta 60 ama 55 milyan. Arsenal marnaba ma ogolaanayso yiri inay bixiso 75 milyan. Hase ahaatee wuxuu yiri crucial point player wuxuu aad keen ugu yahay in uu ku biira Arsenal, wuxuuna doonayaa in chapter kale oo cusub uu uu bilaabo maadaama uu sanado badan Chelsea uu joogay. Inkastoo sanado badan Chelsea uu joogay laakiin sidaas ayuu ku cabiray. Real Madrid wuxuu yiri currently out, isla markiiba Real Madrid hadda way iskaga baxday tartankii ay kula jirtay kalabyada kale si ay Kai Havertz ay u saxiixato. Xataa wuxuu yiri ma doonayaan xataa haduu 50 milyan uu yahay inay iibsadaan. Taa halkaas waxaa ka garanaysaa in PSG uu ka diiday ciyaaryahanka Mbappe in uu heshiis uu ku sii daro inkastoo 2 sano ay uga dhiman tahay. Haddana PSG waxay ogtahay ciyaaryahanka haddii ay hadda ay iska iibin weyso ama hadda ay ka saxiixi weydo sanado kale in qiimihiisa hadhow is dhimi doono. Marka waxaan u maleynayaa Real Madrid halkaas ay kaga tashanaysaa oo wax is leedahay Kai Havertz bedel ka fiican ay heli kartaa oo ah Mbappe. Wuxuu yiri reminder waxa ogaataa wiir Arsenal priority-geeda waxa ugu horeeya ay sameynayso waa Declan Rice. Wuxuuna yiri heshiiska Arsenal ay ciyaaryahanka ku saxiixi doonto Declan Rice ayuu ka wadaaye. Wuxuu yiri mar dhow ayaa si dhaqso ah loo dhameyn doonaa. Official bid wuxuu yiri lacagta ugu horeysay ee Arsenal ay ugu talagalay ciyaaryahanka way diyaarisay wayna submit gareysay. Runtii Kai Havertz warkiisa meel uu ka soo booday ma garanayo, laakiin waxa arkay in ciyaaryahankan suuqa markii sida loo soo dhigayba Arsenal ay ku dhaqaaqday. Waxaan u maleynayaa Arteta inuu is leeyahay ciyaaryahankan maadaama Chelsea ay fiicnadiisa ay ka heli waayeen markuu Bayer Leverkusen uu joogo qaabku ahaa ayaad ku soo celin kartaa. Runtii Arteta waa tababare aad u fiican oo meel kale ayuu wax ka arkaa. Wuxuu is leeyahay ninkan sida Pep Guardiola oo ciyaaryahanadiisa u bedeshid. Hase ahaatee aad baa runtii uga yaabay warkan Arsenal inay Kai Havertz ay sida u raadinayso. Bal waa arkayna waxa laga yaabaa isla caawa Arsenal inay saxiixdo marka aragto warka iskaga soo daba dhacayaan. Bal ka waran Kai Havertz ma is leedahay saxiix fiican ayuu noqon doonaa. Hase ahaatee haddii Arsenal ay saxiixdo halkeebaad jeclaan lahayd Arsenal in ay ciyaaryahankan ay dhilsiiso. Bayer Leverkusen ciyaaryahanka markii laga soo wadahay wuxuu ciyaarahay khad ka dhexe ama number 10 sida u taqaanaan. Chelsea markuu imaadayna wuxuu iska ahaa free forward ayuu iska ahaa nin marna number 9 iska dheelahay marna garab iska dheelahay ayuu ahaa. Marka yaa loo fariisan ay is leedahay Kai Havertz haddii uu Arsenal u imaado. Mana ka hesheen Arsenal fans ma dooneysaan Arsenal in ay ay saxiixdo sideena u aragtaa in Arsenal ciyaaryahankan ay isku dayayso inay saxiixdo. Waxay warar akhyaar waa in la soo wadaagi doona dan waxay idinkaga tagayaan sida ay nabadgelyo.